kasta ugaga jira gobolka Indiana ee dalkaasi Mareykanka. Cilmi Maxamed Waare oo ka mid ah wariyaasha madaxa bannaan ee ka hawlgala dalkaasi Mareykanka. Cilmi ee marka ugu horeysa ku soo dhawow ee telefishanka MMTV, maxaa faahfaahin aad naga siin kartaa wararkii ugu dambeeyey ee lacagaha lagu eedeynayo Soomaalida dalkaasi Mareykanku inay qayb ka ahaayeen lunsiga lacagaha malaayiinta dollara? aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Cabdirashiid Cali, waan idinka mahadcelinayaa xiriirka aad ila soo samayseen. Haddii aan kaaga jawaabo su'aashaada ugu horeysa, halka ay marayaan baaritaanadii lagu waday dadkii lunsaday lacagtii 250 milyan ee dollar ahayd oo dowladda federaalka ay bixinaysay, isla markaana loogu talagalay xilligii cudurka coronaviruska uu jiray in la siiyo caruurta iskuulladii ay u xirnaayeen, isla markaana cuntada iskuulada laga siin jiray, halkii cuntadii iskuulladii laga siin jiray in loogu talagalay guryahooda iyagoo joogeen in cunto bilaasha la siiyo, in cuntadaasi amaba lacagtaasi la musuqmaasuqay, dowladdana baaritaan ay ku waday ku dhawaad muddo 10 bilood ah ayaa 20-kii bishii 9-aad ee lasoo dhaafay waxay dacwad ku soo oogeen markii hore dad ilaa iyo 47 qof ah, iyadoo markaasina ay sheegeen in dacwadda ama baaritaanku weli uu socdo, lagana yaabo in dad kale gadaal ay uga soo biiraan kiiskan maadaama baaritaanka ay ciidamada FBI iyo hay'adaha kala duwan ee ammaanka ay wadeen. Hadda in ka badan 52 qof ayay marayaan dadka dacwadda lagu soo oogay oo lagu helay musuqmaasuqii ugu weynaa ee lacageed ee Mareykanka EBIT ka dhaca, welina baaritaanku waa uu socdaa. Dadkuna waxay isugu jiraan qaar damaanad bannaanka ku jooga, qaar xiran, iyo weliba qaar waddanka ka maqan. Waa tahay cilmi saameyn intee le'eg ayaa arrintani ku yeelan kartaa Soomaalida tirada badan ee degan gobollada kala duwan ee dalkaasi Mareykanka? Waa mahadsan tahay Cabdirashiid. Saameyn weyn ayay dadka Soomaaliyeed ku yeelan kartaa arrintan, maadaama musuqmaasuqan uu yahay musuqmaasuq lacageed. Waxa ay dowladdu ka cabsi qabtaa dad fara badan oo ku lug leh oo weli dowladdu aysan ogaanin in iyagoo aan la ogaan ay waddanka ka baxaan. Marka dadka Soomaaliyeed ee gobollada Minnesota iyo ku dhaqan Ohio oo ah labada gobol ee Soomaalida ugu badan ay degan tahay ayaa hadda marka ay dhoofayaan oo ay doonayaan inay waddanka ka baxaan il gaar ah lagu eegaya. Sidoo kale ma ahan gobolka Minnesota oo kaliya halka dadka laga soo qabtay, oo gobolka Ohio oo kale waxaa jira dad sidoo kale ay baaritaanku uu la soo galay isla markaana gobolkaasi laga soo qabtay. Marka dad fara badan aan ognahay iyagoo wada garoomada wadamadaas ama goboladaasi ka dhoofaya in dowladdu ay qabatay isla markaana gacanta ay ku dhigtay oo tikid one way ah amaba hal mar inay waddanka ka baxaan ah jirtay. Sidaa darteed marka baaritaanku weli waa uu socdaa. Soomaalida labadaasi gobol deganna saameyn weyn ayay ku yeelatay oo qof kasta oo dhoofaya fiiro gaar ah ayaa loo yeelanayaa, taasi oo looga shaki qabo qofkaasi inuu yahay ma qof waddanka ka baxsanaya mise waa qof iskii u baxaya oo doonaya eheladiisa ayna Afrika ku dhaqan inuu soo booqdo. Haddii eedaha loo soo jeediyo shakhsiyaadkan Soomaalida inay qayb ka ahaayeen lunsiga lacagta malaayiinta dollara ama dambiyadaasi lagu helo, ciqaab noocii ah ayay mutaysan karaan bay kulantay? Waa mahadsan tahay Cabdirashiid. Dambiyadan haddii ay ku cadaadaan dadkan lagu soo eedeeyey, xabsiyo kala duwan ayay mutaysan karaan. Qof waliba hadba dembigiisu intuu la'eg yahay dacwadoogayaashu ay ku soo oogeen ayaa loo fiirin doonaa, isla markaana qof waliba ciqaabta uu mudan yahay xabsiyadeed ayaa ay mudan doonaan. Sidoo kalena dadka waxay soo celin doonaan lacagta lagu xukumay inay dowladda dib ugu soo celiyaan. Lacagtan dadku ay qaateen dowladda ayaa iska lahayd, sidaa darteed ayaa waxaa lagu xukumayaa xabsi, iyo sidoo kalena in dadkaasi ay dib u soo celiyaan lacagihii ay qaateen, walow aan la hubin in lacagta dhammaanteed ay soo celinayaan, iyo sidoo kale in inta uu garsooraha maxkamaddaasi ku xukumo in ay soo celiyaan ay soo celin doonaan. Cilmiyow, wararka aan helayno waxa ay sheegayaan in dadka qaar ay caddaysteen inay qayb ka ahaayeen lunsiga lacagahaasi, halka kuwo kalena ay maxkamaduna hadda waqtigan ay sugayaan. Iyaga maxaad faahfaahineeda waqti xaadirkan naga siin kartaa?
waaruun cabdirashiid waxaa jira in khamiistii amaba laba maalin ka hor in saddex qof oo ka mid ah dadkii dacwadda lagu soo oogay maxkamad la soo taagay islamarkaana ay qirteen dembiyadii ay galeen. Waxa ay sheegeen inay been sheegeen si lacagtan dowladda federaalka ay uga helaan, islamarkaana ay lacagtaasi iyagu shaqdanahooda gaarka uga faa'iidaystaan, islamarkaana aysan jirin wax caruuraho lacagtaasi ay ku quudiyeen. Sidaa darteed, saddexdaasi qof oo maxkamadda la soo taagay khamiistii dembiyadaasi ayay qirteen, waxaana sidoo kale ay ogolaadeen in xabsiyo kala duwan lagu xukumi doono. Qof Soomaali ah ayaa ku jira dadkaasi saddexda qof. Qofkaasi Soomaaligana magaciisa waxaa la yiraahdaa Xadiith Yuusuf, waa 34 jir, waxaana uu ogolaaday in la xabsi uu ku jiri doono inta u dhexaysa 46 bilood ilaa iyo 77 bilood. Waxa uu Xadiith sheegay $1 million inuu qaatay. Waxa uu ka shaqeynayay NGO-ga aan faa'iidadoonka ahayn ee Feeding Our Future oo lacagta ka soo qaatay dowladda islamarkaana dadka u kala qaybinayay. Marka qof kasta oo uu diiwaan geliyo lacag ayuu ku lahaa kickback wax la yiraahdo, qofkaasi isaga dib loogu celinaya maadaama dadkan uu keenay oo isaguna uu diiwaan geliyay. Marka lacag $1 million oo kickback ayuu qaatay. Isaga nafsada ahaantiina waxa uu sheegay 2000 oo caruur inuu quudinayay. Sidaa darteed intaasi ayaa uu xirnaan doonaa 46 bilood ilaa iyo 77 bilood, lacag $500,000 ayuuna dowladda dib ugu celin doonaa. Waxaa sidoo kale labada qof oo kale yihiin laba qof oo Oromo ah oo la kala yiraahdo Beckham Idris oo 40 jir oo isaguna ogolaaday 24 bilood ilaa iyo 30 bilood xabsi ah, islamarkaana sidoo kale Hana McCarran oo 40 jir iyadana ogolaatay 37 bilood ilaa iyo 46 bilood oo xabsi ah. Waxa ay cadeeyeen lacagihii ay qaateen, iyadoo dowladduna sidoo kale ku amartay in lacaga ay dowladda ay u soo celiyaan. Cabdirashiid, kiiskan dadka waxaan kuu sheegay 10 qof ay kor u dhaafaya dadka ilaa hadda dacwadda lagu soo oogay, laakiin waxaa jira dadkaas intooda badan banaanka ayay joogaan. Markii maxkamadda la soo taagay, damaanad ayaa lagu sii daayay, waxaana lagu amray inaysan gobolka Minnesota ka bixi karin. Sidaa darteed 7 qof oo xiran ayaa jira. 7-daasi qof waxaa sidoo kale ka mid ah Soomaali. Soomaalidaasi qaarkood waxaa la helay iyagoo doonaya waddanka inay ka cararaan. Qaarkood baasaboorradii inta laga qaatay ayay booliiska u tageen oo yiraahdeen baasaboorkii ayaa naga lumay, oo mid kale ay samaysteen ayaa la helay iyagoo doonaya waddanka inay ka dhoofaan oo ay ka baxsadaan. Sidaa darteed xabsiga ayay ku jiraan, waana loo diiday wax damaanad ah in lagu soo daayo. Laakiin dadkan intooda badan banaanka ayay joogaan, waana dacwad sugayaal amaba maxkamad sugayaal intooda badan. Waxaana sidoo kale dowladdu ay sheegtay maadaama dadkan ay aad u fara badan yihiin in qayb qayb maxkamadda loo soo taagi doono. 3 qof ee dembigooda qirtay islamarkaana ogolaaday xabsiga inta ay ku jirayaan, sidoo kale xukunkooda weli ma uusan dhicin, lamana shaacin xilliga uu dhici doono. Ugu dambeyntii bal waxaad faahfaahin naga siisaa tirada dadka Soomaalida ee lagu soo eedeeyey inay qayb ka ahaayeen lunsiga lacagahaasi dowladda federaalka ee Mareykankuna ay ku raajoogto, inta gudaha ku sugan marka laga tago shakhsiyaadka ku eedeysan lunsiga lacagtaasi ee dalka dibaddiisa ku maqan Mareykanka, qaab noocya ayaa ay dowladda Mareykanku ula macaamilaysaabay adiga kula tahay? Cabdirashiid, waa runta. Waxaa jira dad ka mid ah dadkan la soo eedeeyey oo gudaha Mareykanka aan ku sugnayn oo waddanka ka baxsaday ka hor intii baaritaankan ciidamada FBI-da iyo hay'adaha kala duwan ee ammaanka intii aysan bilaabin bishii January ee horaantii sanadkan. Dadkaasi marka dowladda Mareykanku, maadaama dadkaasi muwaadiniin Mareykan ay yihiin, waxaa laga yaabaa waddamada ay ku sugan yihiin, waxa qaarkood Kenya iyo Soomaaliya inay ku kala sugan yihiin ayaa loo badinayaa. Marka lama oga in dowladda Mareykanka ay wada xaajood kala geli doonto dowladaha Soomaaliya iyo Kenya sidii dadkaasi dib loogu soo celin lahaa waddanka Mareykanka, maadaama dembi ay ka galeen si dembigaasi loogu maxkamadeeyo islamarkaana xukunka ay mudan yihiin la marsiiyo. Laakiin markii dacwad ogayaashu ay ku dhawaaqayeen dacwadan lagu soo ogay dadkan 10 qof kor u dhaafaya 20-kii bishii September ee 9-aad ee dhammaatay, waxa ay sheegeen inay jiraan dad kiiskan ku eedeysan lunsashada lacagtan oo waddanka ka baxsaday, markaana sidoo kale waxa ay xaqiijiyeen in dadkan intooda badan ay joogaan. Baaritaankuna weli waa u furan yahay oo waa uu socdaa. Waxaa laga yaabaa in dad kale oo arintan ku eedeysan lunsashada lacageed inay sidoo kale dowladdu ay mar kale soo qabato. Laakiin arintan waxay noqotay arrin guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee Mareykanka ku dhaqan ay hal mar ku baraarugeen, islamarkaana fajaciso ku noqotay in fadeexadii lacageed ama musuqmaasuqii lacageed ee ugu weynaa ee Mareykanka ka dhaca dadka inta badan ku lug lahayihiin dad Soomaali.
soomaaliya taasina waxa ay soomaalidu hadda leeyihiin waxa dawladda mareykanka kan laga yaaba in il gaar ah ay u yeelato dadka soomaaliyeed isla markaana la eego hab dhaqankooda wadankan mareykanka gaar ahaan gobolada ay ku badan yihiin sida Minnesota iyo